subax wanaagsan dhageysto ku soo dhawow warka qodobada ku jirana waxa qayb ka ah doomiyaha gudiga doorashooyinka dadban ee feed oo sheegayo in aanan doorashada loo hakin doonin qaladaad ka jira xubin ka tirsan gudiga feedna waxa uu ka soo horjeestay hakinta kuraastii lagu doortay baydhabo kulan looga arinsanayay xaaladda magaalada Boosaaso ka dhacay madaxtooyada Puntland wararka Soomaalida ka baxsanna 24 qof oo ku dhimatay gobolka Daafuur kadib rabshada ka dhacay halkaasi warkii oo intaasi ka xog ballaaran gudoomiyaha gudiga doorashooyinka fiida ayaa sheegay in aanan doorashada loo hakin doonin qaladaad ka jira ciro ayaa tilmaamay in dib loo eegayo kuraas dhowr ah waa oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee dalka ay ku soo baxeen si loo hubiyo habraac loo maray inuu waafaqsan yahay heshiiska golaha wadashiga qaran iyo in kale maxamed xasan ciro gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee fiid oo la hadlay telefishinka universal waxa uu sheegay inaysan suuragal noqon karin hakinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka sabab ka dhalatay in la saxo qaladaadka ka dhacay kuraasta la doortay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya maxamed xasan ciro ayaa sheegay in la dhaxsi waa in doorashada socota la saxi karo qaladaadka jira waxaana uu tilmaamay in hubin guud lagu sameeyo doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka horta waxa hadda socda waa process doorasho oo nooceedu uu dadban yahay oo ay ku heshiiyeen madasha qaranku go'aankeedana iyaga iska lahaa annaga fulin baan nahay iyo inaan ilaalino wixii lagu heshiiyey arrinta ah in doorashada la hakiyo doorashadu suurtagal maaha in la hakiyo xaalad loo hakin karaana ma jirto haddii wax qabsoomeen oo ay dhaliilo ka yimaadeen in la saxo oo lagu soo celiyo majaraheeda hufnaanteedana la sugo waa wax la qaban karo laakiin waddanku inuu doorasho aado uuna ku jira waqtigii loogu talagalayna lagu soo dhammaystiro waa jidka keliya inoo muuqdo maslaxadna u ah waddanka iyo ummadaba marka taasna hadda suurtagal maaha in la yiraahdo doorashada hal hakiyo laakiin wixii khaldan in la saxo waa waajib gudigana saaran yaha midowga murashaxiintana gudigu adeegayaashoodu ka mid yahay cabashada iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed ee iyaga laftigooda u tartamaysa kuraasta cabashadooda mar walba waxay ka cabadayaan waa in la fiiriyo waana in wax la saxo muhiimaddu waa waxaan haysano inaan saxno saan horay ugu socono maxamed xasan ciro gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal fiid waxa uu dhanka kale sheegay in habraaca loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka gobolada waqooyi soomaaliland uu ka duwan yahay kan golaha wadatashiga qaranka uu dejiyey ciro ayaa tilmaamay in dib loo eegayo kuraas dhowr iyo labaatan ah oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12aad kuwaa oo lagu doortay magaalooyinka muqdisho baydhabo iyo sidoo kale dhuusamareeb horta habraaca rasmiga ah ee doorashada loo aqoonsan yahay gudigana ku shaqaynaya waa kii madasha qaranka kursi kasta sida warsaxaafadeedkeena ku taala oo la ogaado in uusan marin habraaci rasmiga aha gudigu way celinayaan waajibaadkooda weeyaan marka saan kuu sheegayba kuraastii hadda la doortay waa dhowr iyo labaatan iyagoo dhan faylashooda dib baa loo wada fiirinayaa qaar badan oo ka midna dib baa loo hubiyey marka ma jiri karto habraac gaar ah oo cid gaari ay samaysatay doorasho lagu qabtay inay ansax noqoto kuraastii hore wixii aan marin habraac rasmiga ah waxay la mid yihiin kuraastan la qabtay hadday caddaato oo ay soo baxdo weli waqti baa dhiman waana wixii baadhis kay ku yimaada oo ay wax ka khaldamaan waxaa waajib ah in la celiyo dibna loogu noqdo si loo saxo hufnaanta doorashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa ka taagan cabasho iyo eedo la xiriira daahfurnaanta tartanka labada madaxweyne dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa ku soo baxay doorashooyin dhig ku daatay oo ka dhacay Baydhabo 2018 iyo Dhuusamareeb 2020 kuwaas oo taageero ciidan iyo hub ka helay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya isla wararkaas ayaynu ku guda jirnay xubin ka tirsan gudiga feed ayaa ka soo horjeestay hakinta kuraasii lagu doortay magaalada Baydhabo oo muran badani uu ka dhashay gudiga ayuu sheegay inay baal mareen habka shaqada gudiga aysan ku wargelin warqada ay soo saareen isagoo meesha ka saaray in wax cabashahi ay ka timid kuraastaasi dhowaan warqad ka soo baxday gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay ku hakiyeen laba kursi oo lagu doortay magaalada Baydhabo
ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadan kursi midkood waxaa qeyladhaanka muujiyey isla markaana sheegay in loo diiday inuu u tartamo xildhibaanka ku fadhiyay 8 sano ee la soo dhaafay, waana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Shaah Cusmaan Jawaari. Kan kale waxaa ku soo baxday Sareeda Cabdalla oo iyadu waayihii dambaba kursigaasi ku fadhiday, waxaase aad la iskula wadaagay sawirro laga soo qaaday goobta doorashadu ka dhacaysa oo muujinaya in musharaxa la tartamayey aysan gabi ahaanba da'ahaan u muuqan in ay buuxisay habraacii loogu talagalay doorashada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinku waxay sheegeen in labadaasi kursi dib loo celiyey, islamarkaana marka la dhammaystiro habraacyadooda lana saxo dib loo dooran doono. Yuusuf Maxamed Khayre Gurow oo ka mid a guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal una qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashadan xilliyada ay dhacaysayna ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa sheegay warqadan soo baxday inaysan ahayn mid la isku og yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay tahay warqad lagu degdegay. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in kursiga uu horey ugu fadhiyey Professor Jawaari aysan jirin wax cabasha oo dhankooda ka soo gaartay. Laba kursi la sheegay, midka Jawaari kursiga maaragtay uu hadda ku fadhiyey, si qaladaaba dadka ka fahamsan yihiin arrintaas waxa weeyaan arrinta Jawaari. Annagu waxaan meesha ku joognay 4 qof oo federaalka ah iyo 4 qof oo guddiga khilaafaadka ah iyo 11 oo siidka ah, 19-kaas xubnood oo guddi heer doorasho ayaan meesha ku joognay. Inta iyadaba qof ka waraysa arrintaas oo uu la soo xiriiray Jawaari ma jiro, horta taas aadaan ugu xunnahay. Miiska doorashada marna ma imaan odagaas, absolutely anaa caddaynaya inis miiska doorashada imaan oo uun banaanku yidhi haddii aan keligay la isiinaynin oo idi ay la tartamayso waarbays buu yidhi waa ka soo tegay oo bataata ba laga been sheegay. Warqadda maanta soo baxdayna kal guddi ahaan intii khiibtaas ahayna oon xagga aadnay kama warrayno, waxna noo sheegayna maaha, dhiibna kamaanan ahayn, waa la iska yiray oona warka maayno. Kursiga labaad kale waxaa la arkay dukumeent yaro isdhaafsan iyo qofta meesha maaragtay tartanka ka dhiib gashay oo muuqaalkeedu iska yaraa. Dadna bani aadan waa yaraan karaa, si kastana waa ahaan karaa, isaga cillad waa yeelan karaa, waa wax guddiyada iyo ka hoos baxay way noqon kartaa, waana la sax karaa. Laakiin iyadu nafteedu waxaan isku ogeyn si degan oo tartiibsan oo aan wejigan doorashada quraan ahayn in loo xalliya, aan isku ogeyn. Guddiga doorasho hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horey u hor istaagay kursiga tirsigiisu yahay 103 oo uu ku fadhiyey Professor Jawaari, balse guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo xubnaha kale ee ku sugnaa Baydhabo ayaa dhagaha ka furaystay iyagoo kursigaasi doorashadiisa qabtay. Waxaana ku soo baxay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana doorashadan ay hadda guddiga hirgelinta doorashooyinku sheegeen in lagu laabanayo, islamarkaana kursi walba oo loo arko in habraaca la gadaal maray mar kale dib loogu celinayo. Markana haddii aynu eegno wararka Boosaaso, kulan looga arinsanay xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ka dhacay madaxtooyada Puntland. Xarunta madaxtooyada Boosaaso waxaa ka qabsoomay kulan looga arinsanayay sugidda ammaanka gobolka Bari iyo xoojinta howlgallada ciidamada dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan ciribtirka kooxda argagixisada ay ugu yeereen ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo weliba Calmadow. Kulankan waxaa ka soo qayb galay saraakiil ciidamada qalabka sida ee madaxtooyada daraawiishta booliska asluubta BMMBF-ta iyo weliba BSF-ta, waxaana goobjoog u ahaa taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo xilsaaray inuu noqdo sargaalka howlgelinta xaaladda gobolka Bari sareeyo guuto Cabdirisaaq Axmed Maxamuud oo ah taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Puntland, waxaana ka qayb galaya kulanka ka dhacay halkaas saraakiisha magacyadoodu ay hoos ku xusan yihiin. Gaashaanle sare Cabdiraxmaan Maxamed Jimcaale taliyaha ciidanka BMBF-ta sare waa gaashaanle sare Siciid Nuur Shire taliyaha aaga goolis ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaashaanle sare Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka kumaandoosta dowlad goboleedka Puntland, gaashaanle sare Cabdiqaadir Cabdi Ciise taliyaha ururka 48-aad ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaashaanle sare Maxamed Aadan Jaamac, gaashaanle dhexe Cabdiqaadir Axmed Qayr, gaashaanle dhexe Muqhtar Agaag taliyaha ururka dhiiran ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaashaanle Abshir
أحمد محمد هوغانكا قاديد كتاليسكا قودة عيدانكا دولد قبلاتكا بلان قاشان لا عيان لا عبد محمد تليا عيدانكا ركتا مدحتو يدا بوصاصو قاشان لا عبد الفتاح محمد هيرات تليها عيدانكا ركتا مدحتو يدا قردو قاشان لا عثمان محمود عمر تليها تاليسكا قودة عيدا مدى دولد قبلاتكا بطلان إسراكيل كلا وكترسان عيدا مدى قلب كسيدا دولد قبلاتكا بطلان وحان الله قارن سنة يا حالد قود مقالة